gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray in uu khilaaf u dhaxeeyo madaxda sarsare ee maamulkaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib loo eego sida uu shaqeeyaan madaxda maamulkaasi, taas oo ay tahay buu yiri in madaxda sarsare ay sinnaadaan. Waxa uu sheegay inay tahay in dib loo eego dastuurka lagu dhisay maamulkaasi si loo xaqiijiyo awood qaybsiga uu maamulkaasi ku dhisan yahay. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli uu soo baxay khilaaf la sheegay in uu dhexeeyo madaxda sarsare ee maamulkaasi. Haddaba umurtaasi waxa inooga waramay isla gudoomiyaha Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed dhoobo daareed oo u waramay waryahayaga Garowe Axmed Xuule. Sideedaba wararka suuqa yaalla oo lala wareegaya iyo wararka yaalla golaha way kala duwan yihiin. Annaguna waxaanu ku shaqaynaa waa wararka golaha yaal. Mas-uuliyiin baanu nahay, dalka waanu u dhaarannay. Hadday jirtay arrintaasi waa saakaad arki lahayd, kaagabana muuqan kumana ay jirinin. Mid daymo way leedahay, saddex kursi baa ugu sarreeya waddanka, waxa weeye waa gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inay isku mid yihiin wax saxa weeye, waana arrin iyada laftigeedu dib igasu baahan, xataa u baahan dhisidii Puntland wax ku salaysan taaman doonta. Waxani waa awood qaybsi, awooduna ma kala hoosayso. Haddii kuraasta qaybi hoosayso, qaybina korayso, waa oran karaa dee codadkooduna waa kala korayn karaalaakiin dastuurkana cid baa qortay, wax yimina laahyana ma ahayn. Waa arrin taaban doonta wax qaybsigii iyo baawar qaybsigii Puntland dadkii dhistay baana ka wada hadli doona, laakiin ma aha arrin aniguna aan wax ku xasaradaynayo, goluhuna wax ku xasaradaynayo. Waa xaq kuraastu inay ama isku mid noqoto oo hoos la isugu keeno ama kor la isugu geeyo. Ma jiro kursi wax kaga duwani. Waana awood qaybsi, waxaan baawar sheerin baahayn. Taasi eegis bay leedahay. Waxaa jirtay inaad baarlamaanka xilligaas oo kale dastuurka ansixinaya aad ka mid ahayd, markaas kuma muuqan miya maanta aad gudoomiye tahay ku muuqataa? Anigu maalinkaa gudoomiyena ma ahayn. Xilligii horeeya baarlamaankan soo galay bayna ahayd. Baarlamaan wuxuu yahay iyo wax kuraastu kala tahay midna ma fahamsanayn, eedna taa kuma yeelan karo. Laakiin maanta qof kasta oo Puntland jooga way u muuqataa ama waxa soo bixi doonta in kuraastu kala hoosayso iyo dadka baawarka qaybsaday inay kala hooseeyaan, ama waxa soo bixi doonta in baawarka loo siman yahay isku midna ay noqdaan. Dhanka kale waxaa jira in la leeyahay madaxweynihii iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa sahayaan, arrintaasoo kale gudoomiye ma jirtaa? Maya, ma jirto. Waxay sahaynana moogi, wax ceeba oo aniga madaxweynahan dhex yaallana moogi, meel aanu isku qabanayna ma jirto. Way dhacdaa dee marmar dadku inay wax kala fahmaan, way dhacdaa afkaaraha in lagu kala duwanaado, laakiin anigu ma ogi wax isayna oo aniga madaxweynaha naga dhexeeya, wax dhibaata oon dhex taalana ma ogi, isna inuu ogyahay u malayn maayo. Waxay leeyihiin gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu farta wadnaha u kaga hayaa in uu xilkiisa uu waayo mooshin laga keeno, sidaasaa la sheegaya. Wadnaha farta kuma hayo. Kursigani wuxuu ahaa hadaf aan lahaa oo aan xaqiijiyey laba jeer hore aan u tartamay. Dadka waxaan baray siyaasadda in loo sabro, mar saddexaadkiina waan ku guuleystay, marnana ma caajisineed xumana iguma iman. Waan jeclaa hadafkaygana xaqiijiyo, waana xaqiijiyey, laakiin aad uma caashiqsanay inaan kursiga aan ku adeygo oo idhaahdo kursigaan fadhiyaya. Laakiin waxaan aaminsanahay ummadda mas-uuliyaddaan u qaaday inaan ugu shaqeeyo kuna matalo kursigaa soo haray. Kursigu maktuub cindallaahi weeye intaan fadhiyayo, nin ila jecelya nin ila necabba. Waxa weeye haddii golahaygu ay u arkaan inaanan hogaamin karin ama shaqada ayin madeen aanan ku filayn, iyagaa ii sheegi kara iyagoon cod bay iqaadi. Waana ka soo degayaa xagga dambaana fadhiisanaya, weli waa ku sheegayaa. Laakiin iyada mid ma yeeli doono, goluhuna ma yeeli doono, aniguna ma yeeli doono. In golaha cid ka baxsani oo ama suuqyada joogta ama maslaxado kale iyo dana kale kale Puntland inay iyadu golaha iyaga ay khalkhal soo geliso oo faraha la soo gasho kama yeeli doono. Laakiin gudoomiye, dadka ku naqdiya waxay leeyihiin gudoomiyuhu madaxweynaha oo kale oo barbar yaacaya oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tiim kale laisku dhaho nabad iyo nolol buu ku xiran yahay. Marka arrintaas ka war aniga iyo madaxweynaha isma dhinac yaaci karo. Madaxweynaha waa madaxweynihii dalka, qof ahaanna isagaa ugu sarreeya dalka, hay-ad ahaanna hay-addan aan odayga u ahay baa u sarreysa baarlamaanka, hay-adaha dowladda. Shaqooyinka iyaguna dastuurka kale calaamadiyey iyo xeerosaadka golaha iyaga, mana jirto shaqo madaxweynuhu leeyahay anugu aan hayaa. Heshiisaan soo gelay ma jirto, kuwaa soo saxay ma jirto, arrimo furintu ay leedahay ma jirto. Waxa soo hadhay Soomaaliya, Soomaaliya qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waa wixii Puntland loo dhisay. Mana aaminsan madaxweynuhuna diidan yahay, aniguna ma diidanay. Haddiiraan ku sheegayaa waan ogolahay midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar annaga cid nooga dhexeeyaana ma jirto. Puntland-na waa hooyadii dowladda federaalka ah. Wax kale oo hadda jiraan ogahayna ma jirto. Xukuumadda kala xiriirka u jeedda qodobo ka mid ah waxay dhaheen kala shaqaymaana sida doorashooyinka, arrimaha dastuurka, waxaas oo dhan ayay sheegtay. Marka adigu kuma muuqato miya? Maya, waxaan ku sheegayaa xiriir horta la iskama goyn karo. Dalku waa tashi,
وأنا ترى الوال وذاك دولة حير مكين لكن وحيابة أي كوكر الدوان يهين أما أنا كوكر الدوان نعي أفكارها ويتلا مركب حوي وحي أفكارها هي كوكر الدوان هذانا وعادي ما مرض كذا بكوي كوكر الدوان يدور الدوان لكن ذلك أن النظام بوليه قرنما الصومالية من نما الصومالية نوا مقدس تم بطل أنا واتان أدارتي ومقدس مركب حوي حرير الجوي أو الصومالي بطل كوكر الدوان ما ترى وقصة وتحكاس وحوها قدميها برلمان كبنتلان عبد الحكيم محمد أحمد روبداريد ورمي وريها يجا أحمد عويل